محو سلك كو هايي كولان كاكو نحمراي مغالدة دوحاي ودن كقدر مدحويني هوري صومالي يا محمد عبد الله فرماتشو يا مدحوينة هاي من كتالادة هاي حسن شيخ محمود إس أرقان مدحويني هوري يا مدحوينة هادا هاي إلا وريديو حقوقالي وحاي نو حقيتيينينا نوافلحين سيدا أوكالانا وشيدوين كي لغالا هاني سورتقلين warbaahinta xuquuqaalo Baaris iyo dabagal dheeraad ah sameysay ayaa waxay soo gaatay laba qodob oo kulanka isalka ku hayay waxana ka soo baxday najiita aan farxad gelinay in madax dhaqameedka muddooyinkii ugu dambeeyay ku sugnaa magaalada Laascaan oo ay xarunta gobolka Sool warbaahinteenna ayaynu ku falaqaynaynaa xugo ay warbaahinta xuquuqaalka heshay sanado badan oo mucaarad ah iyo loolan adag oo ku dhaxmaray magaalada Muqdisho ee xarunta wadanka Soomaaliya ayaa waxa ku guuleystay talada مدحويني حسن شيخ محمود حسيه شي مدحويني هوري ودنكا صوماليا ايا اسكاغا بحي دالكا وحنا وكسوكنا مدوين كي ودن بيسي ودنكا قدر او اي حلفلو اهيين مركي هوري وطلدا ودنكا هي حسيه شي مستر محمد وليسي اصدى لولكا صومالي دا سدد من ايو سامين وقولي هي وداها دبدي سايو كودا قرشيال waxana uu si aan libi qisi lahayn gacan iyo lugu lahaa dhacdada ahmadooyinkii ugu dambeeyay ka loosnayd magaalada Laascaan oo ay xarunta gobolka Sool madaxweynaha Soomaaliya oo safar shaqo ku jooga magaalada Dooxa ee wadanka Qatar ayaana uu kulanka dalbaday sida ila wareediyadu noo xaqiijiyeen kulankani ayaa waxa uu salka ku hayay sida uu arko xalka gobolka Sool iyo doorka ay ka qaadan karto dawladda Soomaaliya ee xarunteedu ay tahay magaalada Muqdisho laba qodob ayaana uu soo bandhigay madaxweynaha talada iminka haya ee Xasan Sheikh Maxamuud madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo uu arkayay inay nasteex u tahay wadanka Soomaaliya iyo dadka reer Sool lambar 1 waxa ka ahaa in loo aqoonsado maamulka madaxbanaan Soomaaliland magaalada Laascaan oo ay xarunta gobolka Sool oo Janiskii uu 5 sanadood isagu uga faa'iideen waayay uu Xasan Sheikh Maxamuud qaato doorkiisa iyo qodobka labaad oo ahaa in ciidamada Soomaaliland oo waqtigan haadirka ah gacanta ku haya guud ahaan ba gobolka Sool sidii looga saari lahaa uu kala shaqeeyo madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud biyo shubka kulanka oo ujeedkiisu inta ahaa ayaa ila wareediyada waxa ay noo xaqiijiyeen in madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud uu si weyn uga biyo diiday sidoo kalena mowqifkiisa ku aadan gobolka Sool uu marar badan daah ka rogay isaga oo ku adkaystay midnimo Soomaaliyeed oo ku timaada qalalaasi iyo xasilooni darro inaanay u baahnayn waqtigan haadirka ah xukuumadda Muqdisho ka dhisan hase yeeshee loo baahan yahay wada hadal iyo wanaag in wax walba lagu dhameystiro xaaladda ka taagnayd Laascaan oo muddooyinkii ugu dambeeyayna ay tahay mid Soomaaliland u taala oo waqtigan haadirka ah ay iyada ku garabsiinaya kulankani oo ku soo dhamaaday isfahan darro iyo kala aragti duwanaan ayaa ila wareediyadu waxay intaas ku darayaan إن تلعان او كلا سو نقضي قرادة دي كسوغنا مغالا دا Laascaan او تي اي مدوين كي او قدن بيسي او عيالال يدا واها إساق او شيغي وقتigan حادر كااه إن اي حونتا هاي رچادا ما ملغاقا سماين كارو مغالا دا Laascaan او دما داما او بودلان سوماليا او هالكاسي اسيراحان كو شيغان اي سانا اي كسو هرجي دوسيد او كلي سومالي لان او غعانتا كو هاي سانا آن اي مرنبا سورا قل كاهين دين عيد كفرحي إهل كاقا سحابتا دا يو قرابة دادا ولا سودك ابكا ذهب شيل سياد سي فضول لعاق او قدرتو مركا اد لا سودك تو ابليكيشن كا ذهب شيل اد لعاق هدي رايسو استعمال كوركا خدمة لانتا اي تري فري او كو سهلية ان ستحتا تشيري او قول ريا اي اد لعاق دي رايسو ان وح خدمة اهلقا قادم ذهب شيل هاو الفضايد يهاجا مالية دي